Gioia, te Thank you, infatti. Alan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam ay dhamaan akhyaarta meesha ku jirti iku aan ku jirin ba meelo bo ay joogtiina xulba aatiin waxa idin leenahay habeennimo wanaagsan. Yes, it is habeennimo wanaagsan. Maanta sida aan ku soo gelay jiray channelkayga kuma soo galooyo waxa ay la muuqataa maanta inay ii tahay maalintii ugu farxad badneed nolosheyda isoo marta intaan noolahay. Maxaa yeelay waxa lii keenay hadiyad qaali ah oo qurux badan oo waqti walba aan ku habeen jiray inaan helo. Yaa ii keenay kabitaana imaan balanyo maayaanka baraada oo iga duceystay madaxa sare waaye enjoy la kala enjoy asi iga dhigay. Dad badan waa xasuustaa asigoo enjoy ka dhigaayo, comments fara badan loo soo qoraayo, la dhahaayo poliis yare xishooda enjoy yar yale enjoy ma enjoy ka dhigtiin maay surprise soo gidiin alla walaahi dadka enjoyaal waaye way xaqsimayaa ma xishoonaysiin miyaa ma wax yeelaysiin miyaa waan arkaay enjoy. Anigana waxaan isdhahayaa maalin maalmaha ka mid ah in maalintaas ay imaan doonto anigana farxaddeeda aan heli doono. Ilaahay wuxuu qadaray maanta inay ahayd maalintii aniga aan heli lahaay telefoonkii aan ku riyoon jiray oo waqti walba aan ku hami jiray idinkana aa igu riyoo jirteen inaan gacanta ku dhigo. Farxaddiinana ahayd inaan helo. Waa mahadsantiin sida mar walba ay ugu garab galaysiin inaan enjoy naqdo. Thank you so much my people, my family, my fans, my friends, my enjoys aan idin leeyahay. Maasha allah tabaarakallah waxaa ogtihiin in hadiyadaasi surprise-kaasi uu ii sameeyey kabitaana imaan bolonyo oo channelkiisana uu soo dhigay oreediga aawada daawateen. Marka kalarku yahay telefoonka iyo qaabku uu samaysan yahay iyo waxyaalaha kusoo socda ma aanan daawanin. Waxaan ballan ku galnay in channelkayga aan wada fariisano, aan isla furno, aan fiirino sidoo naftarkay telefoonkana isticmaala jiray mugtay different waaye, waa 8 plus waaye, old waaye, old version waaye. Marka sanadba sanadkii kale sii dambeeya iPhone-ka way isdagrudaano, way update gareynayaan, enjoy ay kasoo dhigayaan. Qaabka loo isticmaalaya xataa way ku dugnaan yihiin. Maxaa yeelay iPhone 7-ka ama iPhone 8 Plus-ka waxaa ujeedin inta kuus inuu ku leeyahay. Kaas kuusta ma laha, iskeeda kale kaamera inta ku leeyahay kan. Kan kalena 3 kaamera 4 kaamera miya amal saas waaye. Okay, maadaama ay saas tahay haddana waxaan diyaar u nahay in telefoonkii aan wada furno weliba keligay ma furaayo. Waxaa isla furi doonaa kabitaano imaan bolonyo. Imaan bolonyo adiga oo raali ah hal mar soo istaag kabitaano. Maxaa yeelay sii loo furaayo damankasaa inaa enjoy ka dhigtinaarira. Anyway asxaabta saa ujeedin anagana waa soo fadhiistay. Marka waxaan dhahay enjoy miya aan dhahay saaxiibo kaligaaga ma furiisidee naftirkii iPhone 12-ka enjoy. Qofka ugu horreeyay team enjoy khaatiyaa taa horta enjoy. Maasha allah horta taas waxaan ku leeyahay hambalyo infaanti. Enjoy aa taa xabada xabadeeda taa marka baqbaqda badanna ma rabna inaa badino. Marka enjoy inaa gacantaada ku furtid waaye kaamirada aan soo nooyaal aan haddana telefoonka Kamal Abdul last video ba anaga naftirkeena ku duuban telefoonkiisa injay. Marka waa ka soo qaad waxaan dhahay keen saaxiibo aan telefoonkayga oo batteries every game fanti. Marka enjoy ada freeze anoo ku duwa marka enjoy ka dhig enjoy. Koodi waxaan soo bixinaa geedkan. Geedkan waxa waa USB ga ama chargerka telefoonka waa. Insha Allah goon goon yalo gadaamo awl hor waxaan arki jirnay asigoo isku mar la furaayo laakiin kan uu ka duwan yahay waa separate waa. Yes, separate waa sababto waxa waa adapter waa adapter kan kaligiisa waxa enjoy waxaan loo maleysan karin yaa goon goon iyo kalbi bixiyaan jam fanti. Wow, waa enjoy. Wow, adapter ki enjoy ga original ka ay waa enjoy waa waa kana la ma lahan sidisa ku jirtaa jida enjoy ma fura ka ma dama isticmaal raaw. Yes, ah oo sidaa ku ka ma jacala enjoy jida sidaa ku ka original waa muqtay sabo enjoy maarfo ya. Yes, enjoy kan waa aragna hada adaptarkiisa waa enjoy. Adaptarkiisa enjoy waa soo jeedin adaptarkaaneed markay gilisid ma aragta enjoy 10 minute waa ku buuxsan kama hawaya kan iPhone iska waa enjoy laakiin ma hawaya kan waxa cadayn soo yahay original waa enjoy. Wow, fanti plastic waa enjoy. Alaamad walba leh inta ka furay istaa. Yes, khasa waa enjoy laakiin telefoonka inna furo kadib kan ma gudu furo maama kwana horti isku marsiina telefoonka waxa waa enjoy ugu dambeyn taayirkiisa ma aragti ma qadan san isla leh enjoy ka tatirmo la airpod waa ha airpod kuwa nacbanahay kana ka fiican enjoy dhegahan jacala airpod waa aan umaleynayaan ku dhahay airpod ma enjoy bismillah airpod siili enjoy dhegahan wax harbto ku sameysan kartaa ana ku dhahay baka kan airpod ku mujee. Wow, mujee da dhegahan feel the enjoy hatta dhegahan feel the kan mujee da enjoy kaliisa gun loo kaliisa ba shaqma bilaawda adana anu jooga adana
انجو مجيدا لقى حتى وفرو كرتا انجو حسب واي انا وفرو وكل بعد كده حتى مجيدا جنال واي انجو مجاوه فيه مدريم واي هورت مينا ايدنك إلوني هورت مو خال كان صدابة waxaan akhri hadda daawada waxaan akhri ma yes muqaalka siitii wax waaye marka oo mobile taas u yimid waxaan marnay meel telefoon yar oo galo ama meel oo screen protector ka galo ana screen protector ka siitina wuxuu ku celinaa camera ma ku jawaab ootiin marka meel aan soo marnay muqaalka inta siitii waan fahantay marka hadda enjoy hadda kana furayna enjoy hadda kana furayna enjoy habta habta ah sabta marka hor aanan gacantina ma furin sida aragtay ninkan dii wariya Bismillah. Okay. Always خوف سيف هاي وقتها. والله هرتوا. White me إيشو خادم بس كوكا. خسر بانجو. فر هرتا. فر دوسون عصير. بيار واي كابتن. One two three. حبدا. Enjoy. White man. سب جودي واقع. أنا توسبي محقونا عناس. تليفون كواقع. حد ما اللي نيجي توسن تبغى توسن. Enjoy. مركز يفر. كله حاكو لما enjoy. والله إذا. والله بلا. حاكل هرسير. الله يعزك. وحاك صدق ولا enjoy. Airfo kala ku jiraa ba Airfo ma adeey waxa ka dhammo jaajir of course enjoy itar ma jiraa enjoy kana iska la enjoy ma haa kan ma kuma jiraa ah ki erbada waa inta lagu furaa yes khaado kulli khaado jirta enjoy wow ka haashana ma furaa wa iska fiin enjoy wallahi ah ya sala wa isku fiirin kartaa xitaa inje anku dhagsan ma is arko yaa ba ah like inta celiba inta celiba waxa is arki inta insaan isku arko yaa inta celi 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 inje inje camera ma geesk celi inje celi celi inje yes stop ku inta aadin adana inje urdi ma jaajir ku jira ma wa wa ko soo dar ma inje khasab wa sida wajidin jaajir kiisana wa kana wa shit moya hada enjoy ati shaashadana kamal muxuu dhayma taqana shaashad black iyo white ka tan black ta fiican adigana waa dhaysimo black ta fiican black ta enjoy ma hal ma qofta way dizi ha waxa dhaay shaashad halka taa kan jira mugtay mid aad u daarna iyo mid madu ka maduuga enjoy enjoy luqad kala soo qoriba hola as dhaay mid khara jamaica luqad wada waa kulan dis ma enjoy ma ya jamaica kan hortaadan fur enjoy english ka dhigayna jaajir ka u jeedin hada english ka dhigayna marka kan lagu suura maaragtay ha jaaje kana naaku amugtay injo mobile ka isla markii cunugay dhalay ani american araba amugtay american american english araba enjoy wifi ga galineena connect wifi as ta yes enjoy kadi al enjoy ya habanda enjoy ya bukhurada yes عرفت لما ها واسفة يا أنا سفة يا كسبوا إنجوي كده ما هذا إنجوي ما كده يا هذا مقلي يا ما بقى ما سمع هذا مهم ده هوا هذا مخالك ديرة مخالك ديرة ها بق بق ديسي ما بدي يعني كاسس كده إنجوي كده ماركة anyway أصحابك إنجوي برتو حوا برتو ما أنت آتي هذا وفرح سناي سيدوك لا تو حوا كمان وحلينا ولا كي سفر سفر سلام إن شاء الله ساعدوني كونا كلمة تاسنا وحوا إلى وفوزي ماركة هذا تاني تاعي أنت شيء كذا walaalkii injoo soo jeedin horta taleefankii oo asraadina mar badan waay dadka madaxa way ka galay muqtaa kasab waa enjoy maanta waxa horta ana faraxsan bin enjoy ay ka badalay soo gudbo waan daran samaha enjoy bal qalbi aan faraxsan tahay soo bla enjoy mar badan aan ku haminaysi mar badan aan dhis ilaa mar uu ii sahal sah marka waxa walaalkaaga wax jecleen aad jecleen tahay wallahi inta qalbi ay ogeed miya enjoy thank you
marka enjoy adaytin waxay u murjiis wa makhleysa sax waxay dhis qofka garab kugu siiya baa ee sheek aan ku leeyahay waxa hadda si torto waxa waaye magaceeda isla markii ku fahmay sax hooyo macan humble oh my god humble enjoy hooyo maamada tiimka yeah humble macnis ma taqana ayey qofna xariis badan maasha qof oo yahay enjoy sax jilaan yaani so gorgeous eh so honest eh so enjoy oo inimad wax ka taxaan enjoy yes masha Allah kabtaan imaam oo ma hasantahay maadaama enjoy ay dhigti ayadana ama had gaaran gaarsiina maadaama ayada ay ku soo martay kabtaan real enjoy enjoy gas ka dhig oo aan hada ay kharisi oo adig kula kaashatay horta taas waxaan leeyahay thank you so much mama we love you so much the way you make us enjoy all the time thank you so much ankulana hooy waxba horta farxad waxa waa shay khali waa sax markii hore macaan anaga waxa waa ma tacilintaada ama jacaylka aan ku qabno ma soo muujin karno enjoy wax walba oo samayna laakiin waxa rajaynaa insha Allah maalin uu si qurux badan aan ku wada kulmi doono insha Allah kaada muqaalka ka dib gabeeyneena muqaalka muqaalka inta ku meesan walaalkeena enjoy waxa intina sas iyo bye bye wariya wariya wariya